maanta qof bilaa wax markuu jiimka yimaado oo doonaya inuu muruq dhisto aniga uu iga fursad fiican yahay. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Walaakin Shu'aib, channel ka daawanaysaan wa Shu'aib 8-Pack. Intaan muuqaalka ugu gudigelin, haddii aad halka ku soo tahay, waxaan ka dalbanayaa inaad si sharaf leh waxaan idinka dalbanayaa inaad channel-ka subscribe kareysiin. Inoo bilaaw muuqaalkeena maanta. Waxaan maanta ku xusarsan yahay su'aal waxa jirta igu soo noqnoqotay topic walba ama muuqaal walba aan soo geliyana hoos lay ku soo qoro. Su'aashan waxay tahay, waxaan jiraa 16 sano jiimka bilaabi karaa, haddii aan bilaaban dhibaato ma geysan karaa. Waxaan jiraa 17 sano jiim bilaabi karaa, waxaan jiraa 15 sano jiim bilaabi karaa. Horta adiga kale haddii aan ku weydiiyo saaxiibo, 15, 16, 17 maag haddii lagu guuriyo dirsin caruur ka dhalay markaas ayaa leeyahay jiim bilaabi karaa. يوميك حنا جي أخي ما حنا بني مركو حنا أقو شاح وعبا شبك جيتي باي دوي سؤال ويا صاحب يال وسؤال آذي آذو مهم اللون باهن يا غوفك ينو أغادو دا دوكو بالله بكرا جيمك مكا لفيريو حق دا دي جيمك آذي آذي مهم طا واحد جيت واحد لرادو ترين ايج سو ترين ايج آذو important ويها مركا حق جيمك يتحي يجر ديسك تصال أحان markii aad fiirisid professional football player-ka waxay ku bilaaban ama 16 sano 17 sano 18 sano teamka waaweyn lagu soo daraa inta ka horeeyana waxay soo qaataan training yar oo ay ku soo dhisayaan awooddooda jirahaneed iyo skills-kooda ay ku soo dhisayaan taa markaan ka nimaado xagga gym-kana la yimaado maadaama aan ka hadlayno gym waxa waa training-ka aad iyo aad muhiim ugu yahay age-kaaga hadii aad tahay 15 jir 16 jir 17 jir ilaa aad ka gaaraysid 25 26 waxaad haysataa fursad aad iyo aad muhiima waxaana jirkaaga saari kartaa muruq aad iyo aad u fiican waayo waa ka fursad fiican tahay qofka dhaafay da'diisu ay tahay 30 sano iyo wixii ka badan dadkaas way ku adag tahay inay dhisaan muruq ama jirkooda ay ku daraan murqo adiga da'da aad maanta jirto ood leedahay jiimka ku bilaabi karaa waa da'da ugu fiican ee maanta lagu tirinigarey karo tusaale ahaan wiil waxaa jiro la yiraahdo Trist Lima Lira oo kusina sidaan u yeelaay youtuber weyaan I think shan boqol iyo something aa maxaa lihi jiray subscribers u ah waa cadaan laakiin 14 sano 15 sano hadda 16 sano na jiraa umalayna meelahaas mise 17 sano meelahaas u jiraa marka 14 sano iyo 15 sano iyo 16 sano uu training garaynaay sheepkiis haddii aad aragtana maga gaariyaba aniga deega gaara ani da'das haddaan jiim ku bilaaba lah waxaa marila nasiib aan lahaa marka maanta nasiib aad leedahay haddii aad da'das jirtid fursadna aad u helaysa inaad jiim bilaawdid ee ka kac fadhigyaan mobilekan kuusoo tuurin marka haddii aad da'daas jirtid oo aad jiim heli kartid warniyaa nasiib badan idaa ani da'daas ma jiim iyo nasiib ma ku helin bee marka da'daas haddii aad jirtid waad nasiib badan tahay aad iyo aad waa nasiib badan tahay jiimka bilaaw isla hadda bilaaw muuqaalkan stop garay jiimka iska soo qor haddii aad horeys iska soo qorin haddii aad iska soo qortayna raggeeda tahay ku dhaqaaq marka ay timaado sidee yacni how fast aa marka aad muruqaaga samayn kartaa ama jirkaaga muruq uu isku diri karaa marka la fiiriyo sanadkaaga koowaad sanadkaaga labaad iyo sanadkaaga saddexaad sanadkaaga koowaad boqolkiiba waxaad ku diri kartaa 75 ayaad muruq is saari kartaa yacni maanta qof bilaaw wax markuu jiimka yimaado oo doonaya inuu muruq dhisto aniga uu iga fursad fiican yahay maxaa yeele ani already bilaawgii waa kasoo gudbay muruqa maanta igu darsama waa small uu yaryahay laakiin adiga markaad bilaaw tahay muruq weynaa kugu darsama labada sane ugu horeyso yacni si aan caadi ahayn muruq kugu darsamaya lixdaada bilood sanadkaaga labada sano ugu horeyso ugu muruqaagu si fiican ayuu usoo koraya markii aad 3 sano timaado iyo wixii ka dambeeyo jiimka as long aa ku jirtid dhismahaaga yacni wuu sii yaraanaya waad dhisaysaa muruq laakiin sidai fast oo markaad ku cusbeeda uma dhisaysid marka jaanaysa haysataa haddii aad da'daas tahay ka faa'idaysay aan ku dhihi lahaa wixii su'aalood mar walba aad qabtiina xagga commentka iigu reeba waxaana rajaynaa in wax walba oo ku saabsan xagga jiimka markay timaado in aad si faahfaahsan idinka jawaabo insha allah waad fahmi karaysaan wixii dheeraad oo mar walbaad qabtiinna xagga commentiga ayaad igu weydiinaysaan tan iyo intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.